munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay isugu yimid xildhibaano iyo shacab ka soo jeeda Soomaaliland kuwaasi oo ka hadlaya arinta doorashooyinka Soomaaliland ayagoo xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya uu hoggaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afarreen u diray taasi oo ay u sheegeen inay faraha kala baxaan faragelinta ay ku hayaan doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland munaasabadan oo ay isugu yimaadeen xildhibaano siyaasiyiin dhalinyaro haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa waxay halkaasi laga jeediyay hadallo baaq loogu diraayo xukuumadda madaxweyne Farmaajo uu hoggaamiyo taasi oo ay ku codsanayaan inuu faraha kala baxo faragelinta uu ku hayo doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliland siyaasiyiin haween iyo marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa meel kalena ma taallo cid kalena ma hayso annagaa idin hayna haddii laynuuni dad baa laydin haraynayaa been baa laydin sheegay saaxiibayaal ka soo laabta xildhibaanada ma diidin waqtiga uu idin ka dhamaaday markii hore qalab ku heesheen maanta xisaabti baa tidi waxa lala gabanayaa kawaa xisaabtana maa war wax kale isma hayna wax kale isma hayna colaad kalena lagama dhexayso dhalinyarada saaxiibada ah ee guddiga doorashooyinka lagu daray ee intaas oo tilkood ah oo kuraasida la leexan ee ku qanacsanayn garsoorkooda inay iska casilaan guddigaas oo ay dhahaan maadaama aanu inay qanacsanayn oo ay iska casilay inay dhahaan baan fariinta soon diraya waa dad layskuma haysta maamulka dal laakiin waxaa laysku haystaa oo ay dooddu ka taagan tahay yaa matala dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ma ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha matala inta waxaad matala guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee doorasho ku yimi isla markaana iyagu ay doorteen ee codkooda ku fadhiya yaa matala weye su-aash waxay tahay jawaabtu haddii ra-iisul wasaaruhu matalo galmud ama uu matalo hir shabeelle iyo banaadir ama uu matalo badlaan iyo koonfur galbeed soomaaliland markaabada ka soo jeeda iyo gobollada waqooyi wuu matali karaa oo sida uu u maamulayo hadduu maamul ku leeyahay gobollada kale iyo maamul goboleedada kale dadka ka soo jeeda reer soomaaliland maamul buu ku yeelanayo uu ku leeyahay haddii aanu ku lahayn sida dadka kale ay isu maamulayaan oo ay doorashadeeda u maamulayaan oo dadka heer federaal u mataliya ay iyagu usoo xulanayaan usoo dirayaan ayaa kuwana xaq u leeyihiin inay maamushaan doorashadooda oo iyagu u madax banaanaadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo leeyahay qaata taladaas cabdi xaashi guddiga uu magacaabay iyo habraaca uu sameeyey oo ah habraac keeni kara ama dadka oo dhir waqooyiga oo dhan ay ku kalsoonaan karaan oo keeni kara xildhibaano ku yimid rabitaanka dadka ay matalaan madaxweynaha jamhuuriyadda runtii aan ku aqaanay madaxweyne tixgeliya codka bulshada iyo dhalinyarada waxaan leeyahay madaxweyne maqal codka iyo cabashada ka imaanaysaa dadka reer waqooyiga ee midnimada u taagan taladooda waxay leeyihiin odayaal waxay leeyihiin siyaasiyiin waxay leeyihiin dhaqan waxay leeyihiin dhaqan ku wareeji si ay u soo doortaan xildhibaano rabitaanka dadka ay matalaan ku yihiin suurtagal maaha prime ministerka muxuu ahaa Roble inuu magacaabo guddidii doorashada ee dadka muxuu ahaa Soomaaliland ka soo jeeday isagoo inuu magacaabo suurtagal maaha waa idin sheegay sababtu waxa weeye daadar galmad ugu baad ka timi galmad ugu magacaaw oo ama hir shabeelle u magacaaw ama south west u magacaaw ama jubbaland u magacaaw yaa kugu yidhi halkan dadkani cid ma laha siyaasiyiin ma laha dad la soo doortay ma laha adigu intaad soo magacowdo dabeedna ugu kaambeen gara madaxweynaha adan xageed ka keentay arrinka waa farq aan kula dhiganahay arrin soconaya maaha waxa weeye waxaaban la yaabay waxyaabaha qaarkood markuu xataa magacaabay wuxuu waxa lala tarsaday siyaasiyiinta Soomaaliland ka soo jeeda war mudane muxuu ahaa cabdi cabdillaahi xaashi cidda ka siniyeersan oo isagoo aqalka sare isagoo madax ka ah aqalka sarena statiska uu isagu uu matalo
oo meesha ay taladeedu ay ku soo go'da ay tahay Soomaaliland ka soo jeeda aanad waxba ka waydiin ayaan hadana gudi magacaabay oo dabadeed gudiyaasa doorashada qabanaysa de filimkaasi adeer qoto shaqeyn maayo Hamse Jaamac Hussein Hamse Awowo Star TV Muqdisho.